kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garoow ay goob joog ahaayeen guddiga xallinta lacagta shilin Soomaaliga iyo socodsiintiisa oo ay ka mid ahaayeen Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farool ee wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Ibrahim Warsame Qowdhan agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee dowladda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dahabshiil ayaa ka dhacay Garoow Maxamed Faarax Maxamuud agaasimaha bangiyada dowladda Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay lacagta ay maanta la wareegeen guddigaani kalena wareegay shirkadda dahabshiil asagoona tilmaamay inay qayb ka tahay soo xareynta lacagta shilinka Soomaaliga iyo qoondada shirkadaha loo qoondeeyay annagu waxaanay guddigii runtii loo magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay noo Cabdiraxmaan Farool oo guddoomiyaha noo ahaa maanta waxaanu ka gudoonay shirkadda dahabshiil group lacagti qoondada ahayd lagu qaybiyey inay uga qayb qaataan xasilinta shilinka iyo sicir bararka runtii aad baan taas uga mahadcelinaynaa waana soo dhaweynaynaa waxaana leenahay runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin Cali Ilka Boqol oo ah mas-uul ka socda shirkadda dahabshiil ee maanta kulankan ka hadlay lacagtana wareejisay ayaa xusay inay ka qayb qaadanayaan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga isla markaasna ay tani tahay ka jawaabidii guddigaani arrinta uu soo jeediyey waxaan uga mahadcelinayaa guddiga loo xil saaray xasilinta iyo soo celinta kalsoonida shilinka Soomaaliga sidii wanaagsanayd oo dhibrinta lahayd oo ay noo sugayeen noona siiyeen waqtiga aad baan uga mahadcelinaynaa annaguna waanu lacagta waanu bixinay ka dahabshiil ahaan guruub ahaan 300,000 ayaanu maanta ku xiraynay bangiga dowladda Puntland taas oo aan kaga qayb qaadanayno xasilinta shilinka Soomaaliga ah soo celinta kalsoonida shilinka Soomaaliga waana waajib qof kasta oo Soomaaliyeed saaran waa waajib qof kasta oo reer Puntland saaran kuwa aan bixinna waxaan leenahay saasoo kale u bixiya annaguna sidoo kale wixii horey baan uga qayb qaadan jirnay oo shirkadu waxaan filayay hormuud inay ka ahaan jirtay waxyaalaha soo kale haddana waanu ka qayb qaadanay mustaqbalkana diyaar waxaan u nahay waxa laale wixii dhib ku ah ummadda inaanu kala qayb qaadanno sida tan oo kale aad baan idin salaamayaa waana aad idinka mahadcelinaynaa guddiga Cabdi Ibrahim Warsame Qowdhan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa u mahadceliyay shirkadda dahabshiil wareejinta lacagta maanta ee ku wareejisay guddiga waxauna tilmaamay in arrintani ay tahay mid ku dayasho mudan wayna guddiga qayb ka tahay shaqooyinkii loo igmaday shirkadda dahabshiil group oo maanta qoondadii loo qoondeeyey aan ka gudoonay waa uga mahadcelinaynaa iyada iyo shirkadihii ka horreeyey oo runtiisii qiimale uga soo qayb qaatay iyaduna ay maanta ay u suura gashay marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waan ka filaynay waanan ka fili doonaa waanan rajaynaynaa wax kasta oo wadanku inay ku baahdo oo maslaxad u ah dadka iyo dalka kan inaad qaybtiina ka qaadan doontaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga xallinta lacagta shilinka Soomaaliga iyo socodsiintiisa uu kulanka soo xiray ayaa dardaaran u jeediyay ganacsatada waxuuna tilmaamay ciddii awaamiirta guddigan ay soo saarin u hoggaansami wayda dowladda Puntland laga doonayo inay tallaabo ka qaado waxaan idiin sheegaynaa laga bilaabo maanta annaga guddiga mar haddaanu sistemkiisu u shaqayn lahaa inaanu hirgelinno dhignay shirkadii u waaweynaa ay hawshii kasoo baxeen cidda ay maanta ku hartay hadday u fulin weydo sida kaga aadanayd hadday u fulin weydo anaga gacantaydaba ka wareegaysaa waxay ku wareegaysaa dowladdu inay adeegsato hay-adaheeda kale garsoorka iyo ciidanka inay adeegsato oo markaas ay timaado ciqaab shaqsiya qofka ay sameeyey qolada boosaasoodna oo shirkadaha waaweyn oo halkaa joogana waan wada garanaynaa qaybtooda magacooda qaar aan soo qoray saddex shirkadood baan loo sheegay inay durbaba ay bilaabeen oo qaadanayaan towfiiq iyo barwaaqo iyo baxayo sber baartis iyo ganacsi ku dhex jira hadalkaana loo sheegay idinka dhammaya inta kalena maanta la shiraysa guddiga qaybtiis kalena waa inay isla maantaba amraan inay nimanka maqaasiinada bakhaarada haya oo iyada wakiilada uga ah gobollada raashin ka gata lacagta u keenaan
intay ka qaadaan in ay ku bixiyaan cashuurta intii shirin ay hayaana deebaajiga iyaga laga rabo oo shiri soomaaliga la xiraynayo ay qaybtiis ku bixiyaan ka qaataan. Intaa hadday ku dhammaato sistemkii aanu furay nalkii fiiladiisii daaro ilaa boosaaso bakhaarleydi soo dejiyaasha ambaaro annaga xildhiba nagama saara. Dowladda waan fasaxaynaa marka sabtida waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id ama axadda. Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.